Florida. Body don't be too bad, no one saw that. Hasti anuche, barayunki mante Florida. عبد العزيز أبوكر حسن هرتي داغ محمد سيد علي جعلتوي وهيدي سلامة مثل حواق سلام يا بيان لان تم مثل حواق ايجي انا كوشيغا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيدين سلامي دمان تينا وعيدين سلامي سلام بقول يطبن يفرط وعدد القرآن كعدد دي سالينك سلامي مركة إن شاء الله بإذن الله كريم مركة كوب وحاوح سؤالي ويلكي مصلح أبو كرهاجي مصلح أولا أنيقا إيقا ما هين تانت جعل إيقا ما هين لكن وحان وحد سالينا معناها دادكا وكاكو أبترسادا جبوينكا أيان تسالي أيان أدريي تسالها سوعة ماشا وحد مقلو يسين بالي دونكي جبالان بتاعان وصوم مري ماشا أجيل قضي مانتان جوغا بابابا انتو واي كم واي انتو سان واي اوكي نين كانيتو او حد كو بادي دون او اسو غري جبلان او ديبت امري او شيغان ايو وردتكي دتكي دب احانتا او ديغان كاس حقا اولها اياغا دل كودا معنها حرن مديسي مرات سنكران ميا نين كان وحو بصور رات سري inuu dalkan qabsado oo ku nacfiyo sida hadda hadalkiisa u dhigay hadalkooda u dhigan yahay ilaa heesaha oo maheesaha iyo geeraarka iyo gabayada waxa soo dhan wax bay tilmaamaan ya tilmaan bay ku qotomaan maglaysa haddana heestaanayto iyada ana tilmaanay ku qotonta inay jubbalaan أنا ما بقى استغاثني ما عجب اللان كان بدي دنا عيبة لكن أنا هجا واب حيبة ضد بدنا بعقول با عقبلوين كان زيت قدرشتي لكن نسيب دارو وجد دارو حواي لما قول أم بالروا إن له قليو لما لا سوء هم حال دي جري جو جبلا هوسي وجبلا ده أم بالروا إن لا نسيب سو وأنا لا نسيب سريبة سيد علي وعكو سلام يا ديريا وابا لنا سيب سريبا اوكي مركا
waxaaba ani aqligayga ka weynba magaaladaasayto kismaayo iska dhaafay gobolkaasayto jubbooyinka dad badan baa degan. Dadka degan waxaa ka mid ah gaal jecel baa ka mid ah, waxaa ka mid ah oormana ka mid ah, shiiqaala ka mid ah, jareera ka mid ah, baajuuna ka mid ah, eelaydaba ka mid ahba, biimaala ka mid ah, ya warnimayahow intiina oo macnaha reer meeshaas jooga ogaadeen oo macnaha ogaadeen aan u dhannayn laf ahaanteeda waay ogaadeenka qaar oo jooga jubbooyinka sida maxamed suweerka oo kale ya aabala leeyahayba waryaahoy wax aad tihiin male waay dad ma dilin idinka. War intaad isbiirsataan nimankaanayto dhaantada idinku dultumanayaan dhiig ma lihidin miya oo idin leh baaridoonkii jubbaland jabka aan u soo maray idin leeyihiin oo dhaantada idinku kortumanooyin? Staff waa sax waay, waa wixii aan qaldama ii sheega idil waad ku mahadsan tahay walaashay. Marka idinka maskax ma lihidin miya? Ilaahay amarkiis ani waaba yaabanahay. Nin oo intahaas yar isku koobay intahaa yar nin isku koobay oo maanta dow kenyadaas la heshiiyey, imaaraadkaas la heshiiyey, waryaa hooy hadiis xoog wax taraayo idinka aqli intuu idinka galay? Xoog haddii meesha wax lagu hayn karo ama xoog wax lagu qabsan karo, aaway xusni mubaaragii masar, aaway ihii qadaafigii oo liibiya, aaway ilaahay ku roonaade adeerkayna maxamed siyaad bare naxariistii janna allah siiye, aaway mingisti hayle maryan, aaway xoogba hadduu wax tarayo ma ah min madooba iska saari lacdiin ya axmed madoobe anaa ku soo anaa dad soo qabanaa maxamed madooba iska saar kan mucaarad igu ana waa soo qabanaa kan muxaafid ahna waa soo qabanaa insha allah wax yar isuga ya. Marka aqligan muxuu yahay? Anigu waxaan balla yaabanahayba mise koonfurtaas markaan joognay ya mareexaan jareer uu soo birtumanay, maxaa la dhihi jiray majarteen jareer uu soo birtumanay, galgala jareera uu soo birtumanay, maxaa la dhihi jiray ogaadeen iskaba dhaafba, ogaadeen iskaba dhaafba, war idinka majareerun baa ka adag tihiin. Dadka Kismaayo degano oo sheeganayo, dadka Kismaayo sheeganaya Soomaali dhan bishii, dadka Kismaayo sheeganaya war jareertii aad tumi jirteen jareer tumowle maad ka siisaan idinka, inaad jareer tuntaan maad ka siisaan ya maad iska celisaan ya. Laakiin jareer haddii la yidhaahdo waa idin sahlan yahay, laakiin dadka kale iskama celin kartaan soomaan. Intaad isbiirsataan xataa jareerkiini aad wadataan ya maad axmed madoobe iska saartaan, markii dambena jareer iska tuma haddaad rabtaan. Wallaahi bila aadad u qaldantiin, nafsi baa idin haya reer jubbooyin, nafsi baa idin haya, nafsi weynaa idin haya. Waayo de dhibta walaalihiina aad isku deegaanka ahaydeen aad u geysateen waad ogtihiin, dhibtaasaa idin haysataa ilaa iyo haddana weli waa ka tooba keeni la'diin. Ani waxaan idin dhihi lahaa ninkaa iska saara, war fiiri waxaad arkaysaa magaalooyinka ma kala yaqaano axmed madoobe, asaga iyo kooxdiisa magaalooyinka ma kala yaqaanaan ya magaalooyinka jubbooyinka ma wallahi inay kala aqoonin. Markasta maalinba maalinta ka dambaysana dad baa la idinku soo darooyaa, dad madaxa idinku toogta, ugaasyadiini toogta, idinka idin toogta, naagihiina toogtaan ya naagihiina kufsada, xeebta ku kufsada, ilaahay kuro aydan waxna dhihi karin.
wax aad dhihi kartaan ilaahay awuurtay ma jiraan. War intaad isbiirsataan iskama celin kartaan miya? Horta taas waa taa idinka iska saara heryadaas ama iska saari waaya idinka idin jirta. Waa dadka reer jubbooyinka oo dhan anjiiwe reer gedo runtii markii la sheego dalkooda way haystaan. inta jubbada hoose nin ka tirsan ama jubbada dhexe ka tirsan uu baxo iyo gedo maamulka ma qaban karo. habartiisay ka tahay. laakiin kii gedo u dhashay, kii maxaa la dhihi jiray jubbada dhexe u dhashay, kulli kismaayay tuuran yihiin. meeshasay iskugu aruursadeen. oo meeshasay macnaha wax ku anigana haddaan baxona wax kama noqon karo jubbada maxaa la dhihi jiray gedo. war xaqdarada soomaaliya ka socoto been yaan isu sheegin. adeer yaal sheer gareeya, aniga lacag kama rabo, dadka lacag ku doonka aniga ma iyaani. ma maqlaysaa? marka waxaa waaye aniga gedo wax ma ka noqon karo. way ii soo aru waxa dhibta meesha ugu weyn, dhibta meesha ugu weynba taas waay. aniga gedo waxba kama noqon karo. waxay ii joogaan Kismaayo ii joogaan, anigii booska ma heli karo. anigii Kismaayada oo maanta oo xaqa u lahaa abka ab aan soo joogay waxba kama heli karo. kan gedo joogayna wax buu ku haystaa. kii jubbada dhexena sidoo kale waxaa waaye gobolka jubbada dhexe kulli waxaa way kasoo wada carareen. gobolkooda dhan way kasoo carareen. intay iska dhecelin lahaayeen al-shabaab wax oo maanta oo ay ku haystaan ma jiraan. annagii oo maanta oo inta yar oo Kismaayadaas ah ayaa laisku soo ururay xeebtaas yar oo maxaa la dhihi jiray Majengo, meesha Majengo ay leeyihin ninkii ka saay Majengo aa laisku soo ururay Majengo. waraa Majengo dowlad ma noqon kartaa? dal oo dowlad oo lagu xukumo Majengo ma noqon karaa? ya Majengo ma taqaanin horta Majengo intee waay? ya Kismaayo oo dhan ma aha Majengo aa laisku soo ururay. Majengo dal ma lagu xukumi karo, Majengo dowlad ma lagu xukumi karo. laakiin danta meeshaas loo jeego waa la ogyahay. magaalo Cuseebaa la dhisay, kanaa la dhisay, kaas waxaa waaye xoolo dadeed oo dad la dul saarayo waay, kaas waxba ma taray. okay, waxaan usoo noqonayaa dadkii siyaasiyiinta isku sheegaya oo hawiyaha ah oo hadda aan xil haynin oo xilka u caraysan ayaan usoo noqonaa. siyaasiyiinta hawiyaha ah oo xil aanan haynin oo xilkana u caraysan yihiin oo xil inay helaan ay rabaan oo carab buux dhaafisay sida nin kale leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. waraa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ya qofka markuu xasaanad huban yahay la leeyahay idinka aniga macnihiina waaba ku wareeray Soomaali. waxaa la leeyahay madaxweynihii hore ii wasiirkii hore jinnigii hore xildhibaan hore waryahooy haddaad xil soo qabatay ya inta waa kuwa madaxweyne annaga Mareykankaanan joognaa. meeqa madaxweyne ayaa xil soo qabtay? hal afkiisa la maqlay male, afkiisa lama maqlo. nin walba xisaanadiisa iyo sharaftiisu dhowranayaa gurigiisu ku jira waa aamusan yahay. war idinka maxaa idin hayaa? Kismaayo maxaa idin jiraa? ya maxaa idin yaala Kismaayo? mar horeba god ku rideene ya haddana godka kale idin dhiman oo rabtaan inaad Kismaayo aad ku ridaan ya maxay tahay? waa maxaa noo sheega bal Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed? dhibtaan dhan Kismaayo idinkaa u keenay. koow Shariif Sheekh Axmed aa keenay, labo waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud. farmaajo idinka farmaajo haddaad u caraysan tihiin farmaajo dila, farmaajo kis xamar uu jooga dila ama dhaca ama kufsada haddaad rabtaan saa rabtaan yeela idinka idin jirtaa. laakiin dad masaakiin ah oo beer qodota ah
kalluumaysi ah xoololey ah ayaa jubbooyinka ku nool. Marka farmaajo darkiisa maad dadkaas u baabi'inaysiin oo aad u taageeraysiin axmed madoobe, siyaasiyiintiina sida fiqi oo kale sidoo kale isna usoo baxooyo kismaayo u imaan wey, war ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada. Bini aadan haddaad tihiin aakhiro oo la idin su'aalay aad og tihiin, ilaahay ka cabsada. Nin walba haddii siya waqtigiini uu dhammaaday, haddii is sharxaysa sidiina kale isku soo sharxa, laakiin qofa ku soo shacab bixina. Anay reer jubbooyinka masaakiintaina nagu soo shacab bixina, kollay ma soo shacab bixi kartaan? Jeelaan calimo waa ku salaamay, wallaahi billaahi inaad soo shacab bixaynin. Weligiin daraadad ogeed xasan sheekh maxamuud dhibtii kugu dhacday, kumiyaalkii aad aruursatay iyo intii ilmahaaga iyo xaaraan ba ku ahaadeen oo turki iyo tanzania aad ugu ilmi dhali laheed, waa qabati doorashaad ku gashay, beeraa laguu sheegay, lacagtaadii waa lagaa aruursaday. Maxaad heshay xasanow? Maxaad heshay? Waxba ma aadan helin. Haddana shilimaadkaas unbaa lagaa qaadi rabaa. Ee anigu waxaa ku dhihi lahaa, xasanow, waxa aad wadid ka joog, dhararacda aad meesha ku haysaan ka jooga. Idinka bawaakas waxaad leedihiin maqaanka xamar, maqaanka xamar odayaasha mundulood, maqaanka xamar odayaasha heblow, maqaanka xamar warya xamar, idinka maa iska leh. Ilaaha markaad ka cabsataan xamar ma hawiya iska leh, may abgaal dhexdi abgaalba markaan ka baxba ka soo qaad, ma hawiya keligiisa iska leh xamar. Ya xamar soomaali weyn oo dhanaa iska leh. Maqaankii xamar haddii loo doodayna soomaali weyn oo dhanaa u doodaysa. Farmaajaba edeb daranba wuxuuna ku edeb daran yahay sees markasta ugu magacaawa nim abgaal ah, fidna dhan ba isagaa dhaliya. Ninka farmaajo la leeyahay ayaa fidna kasta dhaliya. Fidna dhan farmaajo dhaliya, waxaal fidna inda geel farmaajo way. Ani Xasan Cali Khayre ma dhahaayo, ani Xasan Cali Khayre agteedu waxba kama ahanba. Waayo dheh nin la keensaday waay, ninkii la rabo haddii maamulkiisa xumaaday inuu ayriyo waa farmaajo, haddii maamulkiisa fiicnaadayna inuu sare u qaado ninkii la rabo waa farmaajo. Fidna inda geel waxaa way farmaajo way. Waayo dhe sabir oo kale madaxtooyadanu iska dhex fadhiyaa, korkiisaa lagu adeegtaa, wax kastaa lagu sameeyaa, madaxweyne waa la leeyahay, war madaxweyne aabbo oo kale waa aabbo, aabbo aanan kala ogeyn caruurtiisa, aabbo aan kala ogeyn caruurtiisa, ilaahay amarkiisa kan fiican iyo kan xun uusan kala ogeyn, kaas aabbo miya? Aabba aan kala ogeyn caruurtiisa kan wax cunay iyo kan wax cunay aan kala ogeyn ma aabba fiicana? Aabba aan kala ogeyn caruurtiisa kan xanuunsan iyo kan fiyow ma aabba? Masaasuu farmaajo aabba noogu yahay? Farmaajo hadda qabiilada Soomaaliya dhan isagaa aabba u ah, qabiilada Soomaaliya oo dhan Maxamed Cabdulaahi farmaajo isaga aabba u ah, dowladda ma xukuumadda isaga maanta madaxda uu ka yahay iya ma si cadaalad baa loogu wada siman yahay ma? Hamaya idhaha ma xukuumadda hadda farmaajo isaga madaxda uu ka yahay ma cadaaladnima ayuu wax ku wadaa? Ma cadaaladnimay wax ku wadaa? Ma cadaaladnimay dadku wax ku kala siisaa? Ilaaha malkaad ka cabsataan iya reerna waa dhirgay, reerna waa qatan yahay iya, saasna xaq ma aha farmaajo. Ani adiga oo kale haddii ahaan lahaa iya waaba qoortanba iska jari lahaaba.
maxamed haaji waa kaa qaaday. Eeg adiga markii hadda aad facebooka markaad soo fariisatid wax baan sheega aad dhahdid, ya dadna wuxuu sidaa daacaddu ayuu u hadlaa, dadna aduuba ku caynaaba. War adiga haddaad i caysid, ya aniga hooyadaa ma caynin, aabbahaana ma caynin, adeerkaana ma caynin, mana ku caynayo. Laakiin adiga cadaabu weel xalaal ahaynba, ninka weel xalaal hadduusan ahayn oo hooyadiisaba ogeyn meeshii ka keentay ba uusan ogeyn, dadku caayaa. Laakiin ani kuma caynay, mana kula tirsanay, iska caysan. Okay, marka hadda waxaan ka hadlaynaa ninka la leeyahay Shariif Sheekh Shariif ma dhaha yani ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifka midka la leeyahay, bal taasaan micnaha nin walba ninkii raba waa soo qabanaa fartaa soo taagtee. Ma xaq baa in dowlad maanta dowlad Soomaali oo dhan markay isku dartantaa dowlad ah oo dhulka la isku darsaday, xukuumadda maanta jirta warnimayow annagaa dooranay, annagaa dooranay markaan ku leeyahay aniga maba ku jiriba, waayo idi ogba ma leh, idi soo hadal qaada ma leh, iyadoo saasay tahayna waa raacsana, waayo dowlad xukuumaddan iska jeclahay, meel aan xukuumad lahayn faa'iida ma leh. Okay, annagaa dooranay 275 xubnoodan ku dooranay, ayadaa dalka madax ka ah, ayadaa ka arimisa, ma maqlaysaa? Awaamirteedana in la raaco waa qasab, baryo ma ahan. Ya hadda maystaan waqtigooda, maxaa idinkaa doorateene hadda le, maxaa idin helay? Okay, dadka hadda madax hore soo noqday, madax hore soo noqday, madaxtinimadaadu way dhammaatay, hadda dadkaana xukumooyin. Marka maxaad ku diidaysaa hadday ku dhaheen annaga niman ma ogolini in maanta oo loo tago halkii kale ninka Axmed Madobe loo tago, kan kulena waa nin daarood ah, ninkii ma loo tegay la leeyahayna walaalkiisu way isagaa sidaa leh. Adigii oo maanta hawiyeyi daarood isku dili jirteen siyaasiyiintiina, maxaa hadda kuu baxay oo adigii ninkaas ku caawinaysa? Hataa isku deegaan aydan ahayn ninka, dadkaa inay sidaa u yeelaan maxaqba? Waa idin soo qabana soo qord, maxaa la dhihi jiray, farta soo taagta waa idin soo qabana, maxaqba inay dadkaasi